magacaygu waxa saafi abdulla xasan dhaawacan goorta uu gaaray iyo meesha uu gaaray dhaawacan waxa uu gaaray 2012 bishii labaad uu gaaray waxa uu gaaray qabuuraha barakaat meeshaas uu gaaray dhaawacan dhaawaca kadib waxaa dhacay in wax la qaban waayay waxaan arkay dhiga badan allah u naxariisto iyo ninka la yiraahdo talihii xooga labadaas nima ugu tagay madaxtooyada waxaa la yiri waxaa lay qabtaan iri xaqayga u baahanaha iri waa ujeedin askariya idili amazon dadkana sharciga la marsiyaa waxaa la igu yiri waleen mushaar ma qaadatid oo garaan ma qaadatid haa haa iri dadkaad kamid tuuri dadka soomaalida oo lagaha go'anay aa kamid taalay iri kamid miyaa iri aniga askariya idili askarigana sharciga la marsiyaa sharciga halay marsiyaan iri dadkaad kamid taalay iri dad mushaar qaadatid oo garaan qaadatid soomaalida lagaha go'anaha kamid taalay dhahay askari aan malagaas gutada shanaad ururka koowaad horinta labaad uwaxuu ii dhaawacay qori dhashiika u gadaashida ka soo riday saasay lugaha iga dhaceen kowda horena waxay ii soo rideen difaaco ku dhex dhacay waa qaylsheen haddana waa soo rideen waa qaylsheen maalintii saddexaad waxaa la yidhi ka gambada ka seexseexda hortiinaa lagu ridaahe hortiina haddii lagu rida waa ka jiijiifanay maalintii afaraadne waa soo ridin haddana ikon iisoo sheegay noo sheegay saasay lugaha iga dhacday mugaas ciidamada amazon wax gurmad ay ku sameeyeen ama isbitaal ay ku geeyeen waa ay qaadeen isbitaalka hore la geeyey waxay dhaheen waa lagaa jara labada lugood ma layga jaraan eri waa diida labada lugood lugtaan shanteeda faroodaa nuxsaysay ma layga jaraan eri lugiga mana saxiixayaan eri haddaan saas iri wiil ila socda aniga aa telefoon jeebka kasoo bixi maagay waa lagula qabtay jeebkas telefoonka shabaabaa tiinaa la yiray baxa wiilki waa la baxshay banaanka loo tuuray ana saasaa lagu haleeyay guuyay waa tegay maxkamad maxkamad haddaan tegay waxaa laydhahay warqadaha laga qaaday isoo soo sawiraa laydhahay warqadahana soo koobiyey warqadihii waa soo koobiyey waa isoo sawiray waxaa laydhahay waa laga qaaday shan bilood kadib waxaa laydhahay amazon xalana loo aadaa waxay haleysa xalana aadaa laydhahay qof i wadana ma haya aniga anigu waa taasa waxaan rabaa in wax laga qabto oo cadaalad lay marsiiyo cadaaladna waa waaye dowladna waa waaye aniga haddana waxay igu sameeyeen waa itumeen meeshaan jooga waa kasoo tegey laba cawo iyo laba biri waa qadsanay anugu wax unaan jooga laba cawo iyo laba biri aan xerada dhex joogay raashinkiina waa ii diideen koori kii banaanka laga keenayna waa ii diideen biyo waa lay keeni diiday waa xanuunsaday dhiig iga qaadaan ihi maaga dhiigga laga baaro ma lagaa baaraa yidhaheen meeshaan soomaaliya ma lehe waa taqaana isbitaal soomaalida aad waa kasoo tegay mugaas meeshaana hadda joogaa waa ujeedin in lagu go'anaanahay cadawaa jooga cabsiyaan ku joogaa meeshaan tan igu daran waxaa waaye suuliga ma geli karo suuli aniga waxaan lahaa ii gooniyaho kaligay aan galo oo ii gooniyahon qof ila gasha iisa jirin hadda meeshaan waxaa dhibaatada igu haysato koowaad waxaa waaye suuliga ma geli karo wasaq waaye nijaaso waaye dhibaatadaas sidaa haysa waxaan rabaa in wax laga qabto aniga oo cadaalad aan helo madaxda dowladdaan u diraa baaq in wax iga qabtaan oo cadaalad aan helo oo aan gurbad helo aniga meeshaas waxaa laga soo bixiyay ha waramin ha hadlin wax oon hool haddii laysoo waco la yihahdo baawuraa wax soo dardara haddii laysoo wax haddaa u sheegay maadaa dayaa lay dhahay iriyo soo dardaray haddaan u sheegi maaga maadaa dayaa lay dhahay haye qofti alaabee meeshaas laga gatay waxaa ka jirisaa la yihahda haddii la yihahdo soco waa tega meeshaan soo firtay maxaa u tagtaa la yihahda yaa ku geeya ma xeradaa xakuntaa ila xakuntaa hoobiyay dadka shacabka ay ku tuureen ha ku tuurinaa iri waxay dhaheen shaqadaada mahanaa la yidhi koronto qof hadday ka go-da aan soo waco waxaa la dhowhayaa mataqaanaa in haddaad ogoshihiin waa laydin xariirihaa waxaan goobjoog waaya aniga hadda kahor oon xalana ka dhacday wiil askarihoo inta laga qaaday meeshaan waxaa la geeyey xalane anoo isbitaalka ku jira asoo faleemba saas u wato noo yimiday galabtii 11 saac hadduu noo yimiday faleembadiiyaa isku furiyey madaxa waxa ka gaaran qof bi afayso waa waashay hadduu waashay laba wiiloo ila jirtaa sariirtii ku xirtay sariirtii ka fureen waa soo deeyeen wuxuu ku dhacaa mugaas meesha la yidhahdo in iridda waa aragteen
إدداني مشمدتها حكو سمي مقص سرتي سحشين وعر بدن وحال أرك أسوه سد حسوها بين أسوه ينجوها يا سدين ساعة نفتاك العضي سدين ما الموضوع كجري فرنجير ولا شيء ولا جعلها أنت سيردة هدي اللي جعلها وحاسوق اللي سيمو قدام بق جبر جركي ركع عصتها سوق اللي سي وحي وضي وجي سبده قان كيري جي سي بده قان كيري دي جي سي وأوي سي جبرت حاله تين ردا صاقل وحي وندي أوي سي حاله يري مقص جبر أوي سي كوما دريني ناكر عليهم كودرني ناكت أنا جواد واسو وضي أكتيد أنا يقصد بالوضد ويسالانتي أبو يهرم يتري ويل كاسا مغن ولا كي هو سبتال كلا كياني وحان يرمو كاس ويل كاس الله ونحرست أباي وأويسي هدي أويسي وقال لغو صابحي حاد عالي يرم حاكود عاي وقال لغو ده قبرتي ميشي جي سددك تين ردي قبر ديو قاوين اللغو تيو تين ردي جيفتا سانا يقول عدي يتري ولا كي سيديد مال موضو فرنجير كجري سبتال كا انتاسو مال موضو اللي قعليها يتري وحان كلو قوب جوو هاي gabadha inta timid waxaan rabaa inay tiri dukaan ka raba meeshan dadka laga tiri badan yahay anay dukaan aan meeshan ka raba waxa la yiriidana mugas caawada ila jirfo birna alaabtaada la imaad maayay tiri aniga mar waan ahay mana ogol yahay tiri waa joogan in cornel hab amarka tii ka ahay gabadhti nambarkeeri waa haya iska tagaa leeyay waay hadan caawada ila jifihin oo nama taqaana adna shaqo adna rabin iska tag muga meeshan waxa ka jirta cadaalad xumaa ka jirta waa arki kartid meeshan biha sida looga cabu haayo dhibaatada ka jirta in waxay rabaan ay sameeyaan hadaan wax sheegi maagana la yiri afka gacanta laga saaray waxay nacaayeen waxa waaye askari meesha inuu joogo ma rabaan inay wax dad shacab leh bas ay la jiraan oo ma taqanay wax rabaan ka sameystaan ay rabaan waxaan joogaa nin naagtiisii laga reebaan joogay waxaan joogaa nin turjubaan oo xerada joogo nin inta u yimiday xaq ugu tagta looga buriyo xerada muga meeshan cadaalad darha taalna meeshan in askar la keeno oo ciidan la keeno oo amni Soomaa shaqeeyo oo dadka cadaaladda kala shaqeeyaan baarna ana cadaaladda u baahana marka gaadis ma arbis kamiya ma shaqo cadaadis loo geysanayo xawaab Soomaaliyeed mise waa arbis tan koobaad waxay ka dhacday oo miidka ninka sideed maalmood furinjirka ugu jiray waxay ka dhacday xalane dad turjubaanina joogeen iridi laga madinin waa laga ciliyay sideed maalmood ay naqayse gabadhi intaas oo ay furinjirku jiray ninkaas tan kalena waxa way arbiskay ka dhacday muga waxaan rabaa in meeshan dad la keeno dadkan la shaqeeyo qof ma joogto qof xil raba laga sameeyay dad aan jooga meeshan waxaan arkay nin daawo inta loo soo qaaday irida loo geeyay kanin waa emergency ila wax ka gaarin dadna waa la soo deeyay haya muga waxaan rabaa meeshan in cadaalad la keeno aniga waa itumeen waa ka soo tigay waa u joogsa waaya saddex awo iyo saddex bilyan hurd waay isbitaal aan aaday waxaan rabaa meeshan in dad la keeno oo cadaaladna laga helo anaan cadaalad helo waa arki kartaa meeshan tubooyinka sida biyaha looga cabo xeradan waxaa biyaha laga cabi jiray buund arbisa laga cabi jiray biyo haddana waa arki kartaa meeshan godadka sida biyaha looga cabo haayo cid kastaba waa qodda waa qodda waa qodday biyo la'aana ka jirta cid dhahaysana ma jirta ma taqaana biyaha dadka loo furo korontada halka la siiyo waa kala gaartaa matoor weyn ayaa la ceelashi waa badan yihiin meesha ummadan waxaa rabaa inay helaan madaxweynaha ee wasaaradda hadii magaca ku dhawaaqay waxaan ku jeedinayaa hamar dheer ha in dadkan wax lay qabto umadana wax loo qabto arabaa baqas ay u jeedinayaan waan u jeedinayaa madaxweynaha asaa yiri cadaalad anaa ka shaqeeyahay asaan ka rabaa cadaalad inaan cadaalad helo oo aan xaqiiqa aan helo oo sharciga lay marsiyo intaasan rabaa aniga